waxaa haatan la gudagalay xilliga badfuranka xeebaha kalluumaysatada Soomaaliyeed ee kasoo jilaabtaan kalluunka ayaana laga dareemayaa isbeddel dhanka waqtiga ah. Soomaaliya oo dhowaanahan ay ka jirta isbeddel cimilo oo isugu jirta qabow, roobab iyo dabaylo ayaa waxay saameyn ku yeesheen suuqyada lagu iibiyo ee kalluunka ee magaalada Muqdisho. Qiimaha oo sare u kacay iyo kalluunka helistiisa oo yaraatay, taas oo saameyn ku yeelatay bulshada qeybaheeda kala duwan inay helaan ama iibsadaan. Balse hadda suuqa ugu weyn ee kalluunka loo iibkeeno ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira xaalad ka duwan tii hore dhanka qiimaha iyo kalluunka maalintii la keeno. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada suuqa oo Shabeelle TV uga warramaya. Malaayga hadda xaaladiisa waa fiican tahay, sidii bishii hore iyo bishaan isku mid maaha. Hadda xilliga badfureenkaan gelina mafahanta, bishii hore kiiladii $6-$7 gadeen, haddana kiiladii $3-$4, midka ugu qaalisan $4 hadda mafahanta. Hadda wixiiga dambeen waxaan rajaynaynaa inuu saanka sii jabo. Wallaahi saameyn waan ugu yeelatay baddii oo dabeel gashay oo laga shaqaysa waayey iyo dooman badan oo la waayey oo ilaa hadda la la'yahay. Raggii saarnay macal doont. Laakiin hadda iyo wixiiga dambe ma rajaynaynaa inay badda isbedeleyso. Badda saan isiga fiican ay naqani. Walaal marxaladda kalluunka aad ay u fara badan yahay, maadaama hadda maalmo ka hor aan soo dhaafnay xilli malaay la'aan ah oo malaay la'aan ay jirto. Haddeertaan kalluunka aad u fara badan yahay, waa xilli badfureen ah, badfureena lagu jiraa. Waa ujeeddaa kalluunka sida u fara badan yahay, malaay badan ayaa yaalo, cadadda kawaan ka badan, aaduna raqiis u yahay. Maadaama belihii hore oo lasoo dhaafay la gadayay $6-$7, haddeertaan wuxuu marayaa $4-$4 bar. Kiiladii yumbiga waa $4, kiiladii jaadarkana waa $3-$4. Isbuucyada hadda aan soo dhaafnay dabeylo aad iyo aad u fara badan ayaa jiray oo xataa malaay la'aanaa jirtay. Malaay inta badan wuxuu noogu imaan jiray safar, war sheekh iyo meeraale noogu imaan jiray, bad xireen oo ahaa badda aad iyo aad u kacsaneen, dooman badana xataa ku maqan. Laakiin haddeertaan waa xilli badfuran ah, bishii 9-aada laga rabaa, waa xilli badfuran ah, malaaygana aad u fara badan yahay. Sidaa haddeertaan kawaanku ujeeddo waa yumbiga waa kaasaa, kiiladii $4 lagadaa. Waxaa rajaynaynaa bilaha hadda kadib soo socdaan baddeena in caadi looga shaqo bilaabo. Xilliga badfuranka ayaa aad uga wanaagsan waqtiyada kale, waxaana kalluumaysatada si weyn ay uga faa'iidaystaan iibkeenista tiradii ugu badnayd ee kalluunka suuqyada lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Filsan Duceysane, Shabeelle TV, Muqdisho.